culimada wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland ayaa wacyi iyo waana dusha ka hooyay ciidanka heeganka ee dabdamiska Soomaaliland ugu horeyntii kulankan ay ku kulmeen culimada iyo ciidanka dabdamiska waxa ka hadlay taliyaha ciidanka dabdamiska jirka ee shaqaysanayaan oo siyo wala rabdaanti labaad ee imkeen noo imaadaan marka si fiican aanu dhageysano ilaahay masaxda u furo iyana wax iyana waxaanaynay khayrki ajarkana waan raacinaa dalka iyadoo aynu dhex mushaaxayna bisha mudan ee rabadaan ayay culimadu wacyi ku taxluuqa bishan iyo shaqada ay hayaan gurdamayaasha had iyo habeen ka shaqeeya gurmadka dabka ka Soomaaliland kuna amaaneen hawlahooda ciidanka culimada oo mirmir sidoo mar cod qaybiyaha waxa hadaladoodii ka mid ahaa dulumta kala duwan ee qofku u la imanayo waxa ilaahay subxaanahu wa ta'ala inoogu bashaariyo qofka soonkan la soomayo إن إلهي سبحانه وتعالى إسوء أبار برد ونقفك صومة أو صومة لله سبحانه وتعالى إيمانا واحتسابا من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وحديث متفقة وكوه رمائيه نبي يقول لي هاي بشر رمضان نكا صومة إسوء رميسا معنى قفك وإلو آمسي هاي صومك وإن أنا إسكت لقنونك هين وإن رب أهانو آمسي هاي الدين أهانو آمسي هاي soonku in uu yahay wax jira oo run ah oo la doonayo inuu bisha Ramadaan dhinacyo badan ayaa loo baahanyahay mar walba inaynu ka faa'iideysano oo inuu ka baraarugsanaano mar xagga axkaamteeda inaynu waxa weyn waa cibaado Ilaahay inuu ugu dhawaareyno Ilaahay janno kaga doonayno ee nafteena doonayna isbeddel inay ku sameeyso dhinaca axkaamta inaynu ka ogaano cibaadadeenu cibaadaysanayna soomkeenu soomaynaa oo noqdo mid waafaqsan soomkii Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oo waxa weeye hanuun buu quraanku ina faraya oo waxa weeye qofkii quraanka barta ee ku amal fala ee dadka gaarsiya Ilaahay subxanahu wa ta'ala waxa weeye meel wanaagsan ayaa u geynaya adduunyada iyo aakhirada waxa lagu liibaana waa kalaamu rabbul alamin iyo sunnada Nabiga alayhi salatu wa salaam marka bishan magacyadeedu waxa kamida shahrul quraan bishii maxay quraanka oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kalaamkiisa inuu ka faa'iideysano quraanka akhriyna baa la doonayaa walaalayaal tooda waxa weeye ninka ku yaqaana ayaa wax ka sheegi kara sida ay culimadu inoogu sheegeen ee idinkuna u indhiisan tihiin kuwii fuliya Allah inaga dhigo walaalayaal waxa meesha taala kulkan la leeyahay naf baa la badbaadinaya oo waxa la badbaadinaya nooca iyo nooca diin islaam maxay nafaraysa ilaahay muxuu inagu adoonsaday inaanu shan shay badbaadino oo ugu horeeyaan nafta ninkii badbaadiya oo talin loo sheego waa nin ummadoodi badbaadiya bay culimadu ina leedo kitaabkeenu ina leeyahay maalkan aynu badbaadinaynaana waa waxa lagu badbaadinayo diin islaam ay faraysay in la badbaadiyo oo kan nadiif noqoto inaanad xadin inaanad burburin inaanad baabiin sababtoo ah maalka ilaahay baa leh bani aadamku ma leh maalku waa maalka ilaahay inagu ma leh inagu fitnaynaya waxaynu oran lahayn ragga ay noo yimida culimada iyo wasaaradda sanad walba noo imanaysa jazaahumullaah khayr aljazaa sheekh maxamed allah khayr hasiyo wax badan buu noo iftiimiyay culimaduna way noo iftiimiyeen laakiin ballanqaadka uu noo sameeyay wasiirka iyo sheekhaba horeynu uga wada hadalay inaga wali isku mashquulsan oo halkan waxaan aynu ku baranaynaa diinta de manbaceedii iyo halkii laga baranayay waa wasaaradda diinta iyo awqaafta oo iyadu u heelan inay sare u qaado wacyigiina aqoontiina cilmigiina waxa weeye quraanka maanta laynaloo keenay inagu xujeey nagu noqonayaan haddaynu akhri weyno Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Koobi Telefishinka Badcast 24 magaalada Hargeysa.